waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkani maalintii dhaweyd uu ka hadlay baro saabku hubkii laga soo qaaday degmada Baki. Hubkaasaan doonayaa inaan ka hadlo oo si tafaasiil ah aan uga hadlo iyo siduu ahaaba aan uga hadlo ayaan doonayaa. Hubkan wuxuu ahaa hub yaallay degmada Baki, gaar ahaana hubkaasi dowladdii hore ee burburtay Soomaaliya la odhan jiray waxa gaar waliba u lahaa ciidamada guuloodayaasha ciidankii la odhan jiray. Xeradoodu wuu oli jiray, gurigii ay gelayeen buu oli jiray. Kabacdi hubkaasi markii dee dowladdii burburtay halkaasuu oli jiray, waxaana lagu xiray weliba guriga dhexdiisa lagu xireeyey. Gurigii markii lagu xireeyey waxaa dhacday inuu gurigu dumay. Gurigii markuu dumay hubkii waa la qaaday, waa laga raray. Markaa hubkii wuxuu qaybsamay qayb qoyday, sida boodharadii iyo waxyaalihii ay lahaayeen ee loo adeegsan jiray hubka hubiyaha marka gantaalada la waxaynayo qalabkii la socday, qayb badan baa qoyday oo aada u fara badan, qaybina u engegsanayd. Qaybtii qoyanayd waxaa loogu yeedhay maadaama uu raad ku yeelan karo baaruuddaasi iyo dhibtaasi ay ku yeelan karto dadka ama caruurta, ayaa qoladii miinooyinka loogu yeedhay. Hello Trace baa loogu yeedhay, way gurtay, alaab aada u badanna waxayd markaa alaabtaasi, oo gaadhi iyo wax ka badan ahayd, way gubeen. Intii kale fayoobeyd waxaa la geeyey guriga Guest House, gurigii martida ayaa loo raray oo dadkii u rareen gurigaasi ooli jirtay. Nasiib darro mar labaadna, maadaama gurigii dayn muddo aanan dowladdu xafiisyada aanan la geli jirin, dumitaan baadana ku dhacay, dhulkuna jilicsanaa, dhismoguna marka hore siyar ahaa. Mar saddexaad baa haddana, mar labaad baa haddana lasoo raray gurigan imikaa taalo gurigii badhasaabta ahaa ayaa loo soo raray. Alaabtii kaasay taalay ooli jirtay, lagu ilaalin jiray halkaasi ooli jirtay. Waxaa dhacday markaa markii alaabtii dee inay dadka ama wax gaadho laga baqoy ama maahina inay caruurtuba si intay u haysato ama dab la qabasi waxba baaruud inay dhibaato badan geysato, waxaa lala hadlay jananka ninka xeebta ciidamada jooga Yuusuf aliyaha xeebta. Wuxuu la hadlay janankii kaale ubka nagala wareegaalay dhowr jeer, hub caanoo la ogaana uu ahaa jananku. Wuxuu yidhi markaa bal waqti horta u yarkaaday ukaada intaayba kolna waa la iska looya kolna adugu aduu alla ma qorin kolitay inuu la wareego. Hubku wuxuu ahaa hub sidaa loo ogaa oo caana uu yaalla. Waxaa la socday garaa'id, garaa'idku guriga dumay, guryaha dumay garaa'idkii ka soo baxay ayaa la raaciyey oo siiba gurigani markuu dumay iminka uu yaalla ee la dhisayey. Garaa'idkii ranji buu leeyahay daaqadiis oo ka muuqata. Garaa'idkii markaa halkaa ka soo hadhay oo garaa'idkii deega daaqadii iyo foomanku isbedelaana ka soo hadhay ayuuha. Garaa'idkii halkii baa la dhigay, garaa'idkaasina garaa'idkaas u ahaa. Garaa'id kale waxaa jira nin hay-addii reer garaynaysay wixii ka soo hadhay guriga markii la dhisayay oo isaguna ranji lahayn oo wixii ka soo hadhay garaa'idka ayaa isaguna laftiisu meesha xoogaa ku darsamay. Alaabtaasi waxaan cadaynaynaa markaa inay alaab ahayd weligeedba taallay, ummaddoo dhan ogey, caan ahayd, loo sheegayay janan iyo mid walba, wax la qarsanayo wax la qarinayo midna aan ahayn. Sidaana ku timid oo deesaa dowladdii markay kaga qaxday meeshuun taallay bay ahayd. Markay jabtay ma aha wax argagixin raad ku leedahay, ma aha wax argagixin meesha ay dhigatay. Ergagixintu dee guriga dowladda ma dhigan karto, kuma urursan karto. Gurigan u yaalla waa gurihii dowladda, inta borsasa soo mara waa gurihii dowladda. Argagixinta halkaa hubka intaa le ku haysan karta iyadu keensan karta hadday jirto, dee waxaan qabaaba inay dalkaba iyadu haysan lahay. Laakiin raad argagixisa iyo wax argagixisan oo raad ku leh oo meeshaa wax ku soo urursaday oo meeshaa wax ku kaydsanayay oo meeshaa joogu saldhig u ahayd marna ma jirto mana dhin. Waana la ogyahay inaana argixiso aynan raad ku lahayn, ummaddoo dhan baa og. Gobolku waa nabadgelyo,
ومضها قبل هذا شهر كأنا وحنا وشيجين إنه نبي تكليه هاي مرنا أنا اللي جوسه دون مرنا أنا اللي جوسه دون دونين وحاسنا وحسي ورق خلدنا وصيح أوفي ذي وصيح لوفا فيي ولا قد جاي وح إمي كماشي لغو رصنا يو مرة سابقنا سيخ خلدنا وحلو جي ولا يريد وح إمي كا ما لغو رصنا يو أنا قطعي لكن أنشرين أولي يبو أولي جري أولي يبو مدوجي أو ما يرن أنت ما يرن إسكب الدنيا أنا يدو لوجا كوب بوليس تقال لوجا وحق السعودية ما هي بقى مركاه بس وح شيء لأنه وح رادة وكل هين هبيرات أرجعي سوا على هذا أيان عضيننا أنا جوا حل بانكي قولها وكيل هذا كم ذا حل بان هذا وجرة قبل خاوضة وحنا أنا وح سوح وح بك جيران ما أرجع حزن الرات كل هذا ما وما دون وح بانت إن خلال قليل قصيو إريجا لو قبلك عم بارين تقول أرجع حزن ما تونو بقول دبت أيو مشكلة ده أكو أسوء دلك وح لو شيء كرنا وح هذا لو بصدا ما وح هذا لو بصدا حقيقة مو يعني وح كرنا ماها إن لو شيء كرنا ماها إن إيري كان الرجال قليل وما دو كم بيحسوا وما دا أنا أرجع سر رات كل هين الشباب أن رات كل هين يعني يجو وجه رأينا إن لا تجا لمان هذي أركان وح يعني إن يجن الرجال قليل قصيو أيانو بعناي وح رات نكون ما هذي ولدنا صصنا بعدين ما تصصوا عني يدوينها فلوس وما لا يعني أدونك بس صصنا بعدين هنا إن وح رات كل هين وقاس ولقي بيا اللي ماشى أنا ورك برصاب ورك أنا أنا شهقين أمان وشاعك قد واحد جرح رقف في ذيك الحيز ذيك السيمو ذيك الصوب عضي الله جاي بعدين عرنت عرفت كويس وبريه ما بيد ويتو رقف تي حق السيمو ذي أيد مامو كجوال كيو بيش ذيك الله جاي صوب دورت تدوينا كنا للسيمو ذي أيو حقا لسكيو هريمي سيمو ذي إن أرن كي سيار كان دار سو سياب معها وحرات كلنا معها سيمو ذي وحويان قلنا سوى البيت هني و كومباني جينيسا وحكا قضا ديغان كومباني سيينو ورسان سورقال ما هي سيانا سورقال لسكو هايي لكن وح خسايا او دي قولادان خسايسا يعني ما كان لغوش يوغي مكا خسايا يوح شغا كله منا ما كمد باتاي وح الدبان قبل هلا قصو طرسين واتاي وحو يمحال لو ديغي واي سنديق بليسك بليسك قعانت لو قلن واي اما سي حرمها دولد ما رفي لامها امنيقا لو ديغي واي سلوغو قاد هلكا horta waxa tiri saldhigyada dawladda maxaa loo goonaysaa saldhiga booliska horta ma yaala oo ma ku yaala saldhig boolis ma ku yaala meel xitaa jeela oo dadka lagu xiro kuma yaalo saldhig boolis kuma yaalo iyagii baa guriyo meel aanan loogu tala galin si ku meel gaar ah u joogo banaanada yaa ku qaran kuma yaalo meeshu ma leh wakiis laakiin maalintii dawladda madaxweynuhu soo dhaax dhigay waxaan filaynaa inuu si degdeg ah loo fuliyo saldhiga booliska iyo kii maxkamadda iyo xeedaha dawladdu وحيالي أساسي كأي كل هذا دتكنوا بعدين وأنا سؤال في عن لكن ما اللي جاي يا بقى ما جرسوا بعد ما أساسه كل شيء دتكنوا كل بقولي جاي